وعن وناكسن داوديال إدلي هانتين به كسو دوادا برامش كهال دور كهوينكا وتدبات كمرات كداوتان جبلان تي في حرونتو سريحة تي في وكولي هاي مغالا ذاك اسمايو برامش كتدبات كموحا ومرتكو حرونتا جي تي اي او حرون فرصمة داك عانت قيبه داك الدول وبرتو وحانا قعانتكو هاسا حرونتا وزارة دوح برشادة جبلان حرونتا وحاقبك ان ارديد وحكا ديك التهوين waxaan todobaadkan een deerada saara doona haweenka halkan wax ka barto ee faa'iidada ay ka helaan iyo sidoo kale xirfadaha kala duwan ee haweenka halka ku bartaan ayaan deerada saara doona inta barnaamijka socdo waxa daawad doontaan wareysiyo kala duwan oo la yeelanay ee maamulka iyo macallimiinta sidoo kale ardayda halkan wax ka barata ee faa'iidada markaas ay ka heleen ee ayaad markaas daawad doontaa inta barnaamijka socdo anigu abshira ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya dhanka kaamirada shacraawi ayaa iga hagaya magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxa ku yaalo xarumo farsamo gacan oo kala duwan kuwaas oo loogu talagalay in haweenka lagu baro farsamada gacanta si aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado xarunta farsamada gacanta JTI oo la aasaasay 2019 ayaa ah goobaha haweenka lagu baro farsamada gacanta waxaana xirfadaha haweenka la baro kamid ah xarqaanka ama dawaarka faryaamada iyo xirfado kale oo hore uga socday xaruntan oo muhiim u aha haweenka xaruntan ayaa waxa gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashada Jubaland iyo hay'ada kale kuwaas oo ay kamid yihiin JZLWF iyo Allied kuwaas oo ardayda ka caawiya waxyaabaha ay u baahan yihiin sidoo kale ardayda ayaa xaruntan si bilaash ah loogu baraa xirfadaha Xamdi Goljonno waxay ka mid tahay gabdhaha wax ka barta xarunta farsamada gacanta JTI waxay barataa faryaamada waxay inooga sheekaysay waxa ku dhaliyay xirfadan oo inta badan aysan dumarka baranin waa dhahay baa waxa barta waxa waayay farsamada gacanta waxa sameynaa waxyaalahan alwaaxda waxa ka sameynaa wax farshaxan ama sariir ha noqoto ama miis ha noqoto ama kuraas ha noqoto waxyaalo badan oo soo kala ah ka sameeynaa waxa ugu dhaliyay horta fasti aniga waxa iska jeclaa waxyaalaha gacanta la qabto markaa saas markay ahayd markaa halka imaaday waxa banaann oo meeshii yaalay waxay ahaayeen ay in farsamadan oo gacanta ah iyo harqaanka markaa aniga waxa doortay tan waayo waxa jeclaa inta badan ba inaan wax sawiro waxa aan sawiraa inaan sameeyo yaani waxaan waxay ahayd waxyaalo markaan yaraa aan jeclaabay baa ahaydno markaan yaraa waan sawir jiray haddana inaan sameeyo yaani waa bas jawaab jeclaa oo dooxay waa ay horta rag iyo dumar ba meesha ay wax ku baranaysaa muhiimadu waxay tahay adi wax ma baranaysaa haddii rag joogan meesha yaani waraa ma joogo dad la joogo waa la baran kartaa wiilashana maasha Allah wiilal oo hadda dib iyo wax aan kala kulmo maaha wiilal isabood garee waaye aad iyo aad inta badan aan wax ula soo qaatay wiilal waaye intaan wax baranayay inta badan wiilal wax la soo baranayay marka gabdho badan wax la barto waxa ma ka jeclaa wiilal badan wax la barto waaye caawin badan oo kale saabo xeela aan hagaajino sariirta kamid ah miisaska kamid ah kuraasta iskuulada kamid ah fadhiyada kamid ah way badan yihiin aad ma la sheekin kar laakiin xeelahaas hadda ugu sii muhiimsan armaajada way badan yihiin koobidiinada sariirta oo kale taa sameeyna wax badan aan sameeyna waxay iga caawin kartaa horta fasti inaan mustaqbalkayga aniga aan ganacsi qayb ka mid ah qaybta waliba dhanka farmaya fariyamada ah inaan samaysto iga caawin kartaa waxay kale iga caawin kartaa inaan support gareeyo gabdhaha oo aan baro because gabdhaha ma inta badan ma bartaan farsamada ma bartaan waana fursad banaan oo dhanka haweenkan u banaan siiba marka fursada inaan ka faa'iideysto gabdhahan uga faa'iideeyo yaani waa muhiimada ugu weyn oo bartay talbo barnaasid fasti caqabaday leeyihiin waa caqabad leen jirto haweerad kan hadda marka qaab loo garaaca jirto marka ay garaneen dhib ku keeni karaa marka wax iska yaacni caqabadii ayada ay lahayd oo in ayada barbar tahay mooyane caqabad kale oo ka baxsan ahanta aniga marka halkan imaaday nusbar saan ma dhijir mana garaaci jirin yaani qooliye nusbar inta qabtay wax kuma dhufan haddana aad arkay sabab garaacay ma aha aniga saas leeyahay inaan dijacad ka gaaran doonaya waxaan rajaynayaa inaan samayso meel aan uga maarano waxyaalaha dadka shisheeye sameeyaan oo nala soo dhoofinayo sida aqaladda waxaa jira aad aragtay kumanaan doolar laga bixinayo inuu markaa hadaa qalabkaas aad heshid oo adiga aad samaysatid dalkana way caawinayaa adina ganacsi ku noqonaya marka saas aan insha Allah rajaynayaa hadii lahaa gabar imi wax walba oo ayada wiil uu qaban karo
انت بدون وي قبان كرتا تن وا فرصه ايدا بنان وين فوددها marka waxa dhila ku soo biiraan kuleejida xatigan meelaha laga barta xatigan xabartan hanu ku fikiraan ku ganacsadaan qaar kamid ah ardayda barta xirfada xarqaanka ama dawaarka ayaa inoogu waramaya waxa ay ka caawin karto xirfadan sidoo kale inooga sheekeyay waxa ay bartaan maxay ugu dhalay inaan shaqeysto ma fadhiga guriga fadhigiisi aan ka soo kaco inaan wax qabsan karo inaan isku dayo hormarkayga i rajaday inaan ka mar dhalayo bishii xaal aan bilaabay waxyaalo badanaa iska kay bedelay maanta shalay meesha amaanay imaanta isku mid miyey waxyaalo badanoo fahamsanayn waan fahmay waxyaalo aan aqoonsanayn waan bartay sida xijaabka sida isku deyska saaka fashion saaka caas cambaalo haa way jiraa marya badan oo aan talo waxay iga caawin kartaa noloshii wax kasta oo ugu baahanahay inaan naftayda isku kaafiyo aan isanfaco dhahay jirta naag maxay qabsanay naag maxay harqaanka tolay maxay ka barani waxa uma dhagri reebin waxbana ma daneynin ana dantaydan ka watay may waxba saamay ugu ma yeelin fikradid aan lahayn ila danta aan lahayn inaan ka gaaro waa soo hooyo ahay todoba caruur aan haystaa waxay igu soo rogashaa inaan harqaanka meel aan dhigto dharka inaan toli karo sida fashionka saakooyinka sida maryaha isku deyska oo kale cabaayadaha xijaabada kasta oo la toli karo inaan mashqada kasta la toli karo inaan keensado waxaan iskugu maarayaa salaasbax markaan soo kaco hurdo kuma noqdi ilmaha quraacdooda aan u diyaariya waa kala hagaajiyaa markaan dugsiga u raacday ayaan baxeen aan soo dhaqaajan soo baxaa iskugu dhiirgeliyaa horumarka aan rabo inaan ka gaaro ka mar dhalay wax kasta oo ila soo gudboonaada waa inaan ka sii tallaabsado hor u sii socdaan jecel sheyga wuxuu gaarsiisan yahay si alaala sidaan nabo runideyda ay ku jirtaa maxay tahay inaan xaqaankan waxyaalo badan firgad badan aan ka soo saaro haa meherad aan leeyahay inaan furto meesha xaqaanka aan dhigto caadi dhar kasto lay keena inaan tolo wax kasto oo fashion waxay noqdaan inaan toli karo aad iyo aad aan nolosheeda ugu maarayn karaa wax kastoo iga soo gala kara haddiiba gacanteeda waxba ay barato gacantaada hadday wax barato maskaxdaana aa ka shaqaysiiso wax kasta waa fahmaysa wax kastana waa qabsan kartaa horumar adaa isgaarsiin karto kale waxaan ugu baaqayaa inay guryaha kasoo kacaano ay shaqaystaano fikrad alaal fikradda ay ku maarayn karaan noloshooda intay biniaadan wax kasugu laha iyagana ismaarayaan ilmahoodana garab ay sii waxyaalo badanaan bartay sida xijaabka loo talo sida diraca loo talo sida cabaayadaha loo talo waxaan ku doortay waxaawaay horta wax la barto xifrad waxaa ugu wanaagsan guriga kolley aa iska fadhida shaqo la-aan aad tahay waxaa igu dhiirgeliyay maadaama shaqo la-aanahay shaqo oo bilaa oo adiga hamigaagi iyo nolol maalmeedkaada ka dhacsan karta inaad barato marka xifrad waxaa igu dhalay inaan aniga dhallinyar had soo kacayaan ahay inaan shaqaysan karo wax badan ayaa isa kay bedeleen sida inaan dharkii loo talo aan barto awel ma aqoonin laakiin hadda wax badan ayaa bartay marka maxaalahayay wax badan iga caawin kartaa maadaama shalay aan shaqo la-aan ahay waxbana aan aqoonin maantana aan wax bartay xifradeedana inaan ku shaqaystaan wax badan ayay iga caawin waxaa ka mid ah bulshada adi qaar bil-aadanka waxay leeyihiin harqaan wax la barta miya ani waxaan u doortay waxay tahay inaan aniga harqaanka aan baran karo xifradeeda aan la imaan karo aana beri waa nolosheeda ku dhacsan karo insha allah waan rajaynayaa dharka fashionka dhar badan waan rajaynayaa waxaa ugu baaqi lahay gabdhaha dhallinyarada anigoo kale asaagayga ah waxaan leeyahay harqaan waa wax la barto oo ugu wanaagsan waa wax nolol maalmeedkaa ku dhacsan karto sidii adiga aad dad kale kuusoo dalban karaan markaa meel furato fashionka oo kale waxaan leeyahay dadka gabdhaha guryaha iska joog ha shaqaystaan xirfadooda ha la soo baxaan daana isku dhiirigeliyey intaa bulshada wax soo saar inaan wax soo saari karo bulshada wax u tari karo arqaanka wax kasoo saari karo inta sida waxyaabo badan sida xijaabka dharka fashionka waxyaabo badan adi de marka hore markaa halka imaanaya harqaan iyo waxaas maan aqoonin xijaabka waa tali karaa wax walba adi oo la tolaayo ilaa iyo ahla yar mooye inta badan waa tuli karnaa haddaa si walba iskool aa udhigato jaamacad aa udhigato xirfad lagama maarmo si walba waxa u barato xirfad muhiim waaye ani waxay iga caawin kartaa waxyaaba badan sida haddaa maxaa lihi jirta aa baratid waxyaaba badan aa kasoo saari kartaa harqaankeeniti dharka fashionka waxyaaba badan hadda dharka oo labata dhan fashionka dhan waa ku tuli kartaa haddaa adi isku dhiirgelisid cabdifataax maxamed xuseen oo ah macalin bara ardayda xirfadda dawaarka ama harqaanka ayaa inoo sharaxaya qaybaha uu leeyahay harqaanka iyo muhiimadda uu leeyahay dumarka in ay bartaan xirfadan. Harqaanku waa xirfad xirfadaha la barto oo ugu badan oo hadda qofka uu baran karo ugu fudud waayo
oo ku kasban kara nolol maalmeedkiisa barashadiisa oo kale markii aan soo bilaabay soma barashadiisa oo kale waa wuxuu leeyahay ilaa iyo tiyoori leeyahay 10 tiyoori ah oo qofka marka ugu horeysa uu bilaabayo wareejintiisa uu baranayaa sida loo wareejiyo baranayaa sida marada loogu talo baranayaa kadib loo bilaabayaa waxyaalaha kale waaweyn arday walba waxay ku xiran tahay maskaxdiisa iyo sida meesha ay tahay wallaahi haween iyo dumarba labadaba waxay ku xiran tahay qofka maskaxdiisa iyo wuxuu baranayo xirfadda uu baranayo marka qofna waqti ku qaadanaysaa qofna durbuu fahmaa wixii loo sheego waa qof maskax fududaa jira dadka isku mid maahan marka saas ay u kala baxaan haweenka zaa'id baahi badan bay ka caawinaysaa wax loo talo waxaa ugu badan haweenka waxba tashta ayagoo ugu badan marka ayaga muhiim bay u tahay inay bartaan mar walba xirfad inay bartaan muhiim ay u tahay hadday ay tahay shaqo hadday tahay ugu yaraan gurigeeda wax waa ku qabsan kartaa fahamkeeda muxumo waa maasha allah boqolkii boqol way fiican yihiin kuwan waa arday hadda waxna jaran karaan waxna tulan karaan waa kuwa waxaa looga bilaabayaa diraac oo kale diraac haddana sida diraac iyo diraac yar surwaal caruureed diraac gacmo baallo diraac caadi ah diraac caadi ah kuwoodii diraac buume yar ciyaala looga bilaabayaa kadib haddana diraac caadi ah diraac gacmo baallo sida dharka dhiseynka ay u kala baxaan waxaa looga bilaabayaa muddadaas inta ay ardayda dhiganayaan oo kale ilaa meeqaan cayn iyo harqaanka ku kooban yahay la baray waxaa la baray sida dharka diraaca xijaabka noocyiisa kala duwan diraac noocyiisa kala duwan diraaca caadiga ah diraaca fashionka diraaca gacanbaalaha xijaabka sida saakidii xijaabka noocyadooda kala duwan saakidii oo noocaas oo noocyo kala duwan iyadana ay leedahay sida ambareelaha saaki caadi iyo xijaabkii oo isagana noocyiisa kala duwan sida xijaabka vida ah xijaabka caadiga ah dhar hadda hade walaal waxaa waaye xirfadii adduunka dhan xirfad u guuray ma fahanta marka wax walba waxay noqotay xirfad in la barto baahidiyaa badatay baahidii hadee markii hore rag bisa wax tuli jira dumarkiina waxaa waaye waa mar walba wixii wax talna waa ayaga marka sababta waxaa waaye ayagaa mar walba muhiim u tahay inay bartaan guryahooda inay ku tashtaan oo kale meel walba xirfadda rag iyo dumar ma kala laha qof walba waxaa fiican inuu barto waa tahay waxaa jira hooyooyin ama gabdho guryaha iska joogo oo aan haynay wax shaqo ah si yani xirfadahan halkan ugu bixiya ama xaruntan ay bixisa uga faa'iidaystaan maxaa fariinaa u diraysaa wallahi fariin waxaa u diri lahaa inay ka faa'iidaystaan xarumaha sidaa kale hadda dugsiga g t i oo kale oo wax walba ay ku diyaarsan yihiin emailyo kala duwanba ay ku diyaarsan yihiin inay ka faa'iidaystaan xirfadaha adduunka lacagaa lagu bartaa hadda anaga meelo waa u jeeda hadda meeshan waa lacag la-aan ayagaa lacag wiyiga sii siinaya marka inay ka faa'iidaystaan maamulaha xarunta farsamada gacanta ee j t i faarax mawliid barre ayaa ka hadlay doorka haweenka ay ku leeyihiin xaruntan iyo xirfadaha ay bartaan sidoo kale faa'iidada ay u leedahay xaruntan haweenka waxaa la aasaasay j t i 2019 waa xarun public ah oo ay wasaaradda gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada ee jubbaland xaruntan intay hadda jirtay total ahaan meeqa arday ayaa xirfado kala duwan ka baxday xaruntan badanaa waxaa naga caawiyo hay-ado badan oo dhanka dhaqaalaha naga caawiyo waxaa ka mid ah hay-adda l w f oo ma garanaysaa naga caawiso waxaa ka baxday arday ka kooban ilaa 200 ayaa qalinjibisay oo kala baratay xirfadaha kale ah xirfadda cillaanka xirfadda dharkarinta iyo xirfadda korontada haweenka markaan u fiirino 155 ayaa 200 haween ahaa 45 kelii baa rag ahaa meeshaas ayaa waxay kaaga caddahay in ma garanaysaa xarunta ay muhiimad gooni ay siiso haweenka haweenka halkan joogo maxay bartaan xirfaday bartaan xirfado badan bay bartaan oo kala duwan
هذا وإني شيء وحقل نجيب سلام هذا بقول وصدق هذا حرف هذا لكن هذا وحاس عطر الله بحرف ضد مدوا هرقانك منه ومقارنة ساي فرصة ما فريعة ماذا تن هرقانك وحابرتو كنتن أرضي أفرتن يو مقارنة ساي كو أيا وحي قبله سجال كلي الرجع ولا ذكره وفريعة ماذا نا وكنتن هل جبر بع سا أسو أركتين بع كا أو حرفتي هات الرجع بهوينكي مقارنة ساي إيه برتان أو أرنت أصلا الحواي أنا كا حارون أهان يوزارة وحبر شاب ضبا أدم أسو دوين هوينكي إن إيه هات حرفتها الرجع قوان كران إن إيه قبتان أو قار كمدة إيه ونقدان رول ميدا الهوينكي كرا وطاي هوينك دابرتان الفضاهان محيس لا هوينك عاوين كرا سادو اكتايبا هوينك وحي بلشيدة ايهين لفضبر ما دام لفضبر ايهين وحي دي مركي حرفاديه برتان وحي انفعيان قويسكود اي بلشيدة قود مركا وحي عبادان دي ويكو قنعسان عين حرفاديه قويسكود ويكو كبايان ايو مقارني ساي بلشيدة وطاي الفضاهات كان عاكم بسا ما هو حلقة قادة أي أرضي ذا لقى قادة وين كبرتان؟ مايا حرف هذا هل كان لغو بحيو أرضي كبرتان العقل عن بيوح كبرتان ولي وحال سيسيا ما دام كي ما دانا قاركوت بدن كودا حافظ في فوق العقير أو يكدك تان بيئ الرع مركي قلن جبيانو وزارة دوح برشادة أيا وحي سيسا شهادو يقلبكي حرفت كستا لو طلع جلاء أو يكوش الرجال اللي هاين. وطع. ااا متى روح يا بع قبضي وحرمت سبوقنا يسط. قبضي أو حرمت يعني قبضه مجرى. والله عقبض ساس مجرى لكن ساكو قرني صاب شق. عقبض لقى موايو. تصالة عقبضها هو حكم ده. إن تتكبر شدة تجن جبلان. خاصة مقالة كسمايو إني أدو فربدين عقبضها نقبصده وحكم إذا إن مقارني ساي مركا آن أرضي ذا القرية حارونتو إيسوب بحرافتو إيضو لقيا إن بقول أرضي القرية إن إي إماتو لح بقولو أرضي مركا عقبضها ساكم إذا نمبركا أرضي ذا أوير إيو حرفديو آن فربدين حرفدا بضان إحين ولقيا إن لبي حرفد بس سيدا هدا أركتان بحارونتا لبي حرفدا كسعتو حرونتنا هاد الجوجنو كيف كانوا أن ليننا ويجرتا والله بحرفضات أيجنا أي كصعدان وهايت كانوا جي أي زد الله هاي أي نجع عويسو سيدا بيرها يسيدا صورك عد عدا قرني سايا صورك وده هاي هوينك محاي وباقتها سي وقفي الاستان حفظها كل الدول نقيب ونقضان حفظها جاك أهرج سيدا فريعة ما ذكره هويكو حاو باقيا ساركيسين بقبضها صحيح أطاي رول موديل هوينكا كلا مركي برنامج كان داودان وحنجع الهوين بدن ونو إيمانا ورده كبيرا حرفته مقرني ساي إيه برتان رق تصالها داميت أسوقات كورنتادا وحد أركيسا إن إيه كاكومناين قولا دي قلن جبسة كونتان أردي أفرتن إشان وحي أهيين رق شامبا هوين أها تاس أي عدينيس إن مقارنه ساي هواينك يكون يريهين إن أيها تحرف ذا رجع أي قبطان أي ديار ويهين إن أي برتان أو مقارنه ساي وحنا كوقف صدام. وما هاي دوا ذي الجودهان أنت صيها يوم كسيف مريه برامج كهل دور كهواينك وتضبط كان مرتكو هين حرنتا فرصة ماذا جعنتا جي تي أي ووزارة دا وحبرشاد الجبل أنا جعنتا كيسه أنت صي أيام كسيف ميريا برامج متو سعودي وابشرع يا درس عسير لك كامل الشعراوي أي قبل سنة تانية أنت كم دونه برامج كامل المدى وحين كجت جي سيدا سينا بتجد